يخنق دون سو سلام يا وريرو دق دقانو سو قلي يشير قرية دولم كان ديدا يا يو عدالة دان دون الناي إن العرض بلادنا عينا نما دون الناي إله وحسن نقدر نواجه رب العالمين أنت بوقتها تختار دك جرتنا إله عافي نول بمشو كعيلين إله كعيرتر إله رب جاي وحن كويدي سنة ضل كي يجي عيد يدي عالم كي يجي جبوتي كأنت عدو بو قلي كد ضل كي يدد كي يدين تبون حيله نوكل آمين يا رب العالمين وردمان سو دو هذا بارك نسي شر جرا يعني قلنا باللو جروب وكلام كسي طوري ضد بيجور هذا وانا جهر بلو ده اني جو يجر علي اه حقدر الكاء يندون انا وركي نس جرسيني سو يرو ورورا سو ورورا بسم الله الرحمن الرحيم كو هرتو عنكو بلابي او جبوتي وي واتكدي اتكدي جبوتي نبصدو يغانا بوركا هرتو نيكنو عنين ما سنو بفر لبابا اللي رسالة وشيغة يو اسلام باوا شيغة طي دادكا حبرا وشي جبوتي مدي نيكا بانا كمسولة ما شوردن لبادا ننم من نوحة الارادة ان اللون با الارادة او انين الكوليغة كاكالا نوحة الارادة ديرية الديريس دعالة الارادة وكو حاها قران سيدي رقي حالك نسقبي قعان تيسيست هورتا تعسي نولا بوا دنت كل نفس دايقة الموت وحبارك جبوتو كل دنتي إنو يرو عربة ودودكو وحبيس كهيسن وحمالان اي قيبت سكرتو قوش غيني إنك الارادة إنا ماويل إنا عبد ماويل إب اللو قرد جيزي محار رضا شيفك ايا ماشو شقيني سكر يسقو شقيني ادو نيكي تي لا هبا وتي مده الهو نحرستو دما فاتح دو مرا جنه الفردوس الاعلى اهل كو كبخاي يا قرابدو كبخاينا وحا لين سميري ايبان دما نو نغه ودا بخاي دليرتي جبوتي بو كميدها ددكي عربتي جبوتي كو دشاي الهي هلكا كو ابوري بوها الهي هو نحرستو حق درو كو دنتي نيكي انا عبد ماول وحو بلاباي انو يراهدو محال إلى لاي بكاعو يا سماتر يا أوديغا أمرك أياد أودرتان أودينيغا إيغا شيكيا مركا وزارة دي عافماتكا كاربي كولي إني سميغا كاركي سميغا كل هايان وكجوجي وحرين وحرين نيكا تخترتكا يا دكتورو صوصا مايرا إنو محال إلى لاي حنوصانا يو مشاردي سو حنبا ببوكو حنبا عافمات قبوان كاقوينيا نيكي حالكي بو كوغيريودي كير با اني توسيا كير ادو ما اركي كرتين الاو نحريستو انا وجيغي سن توسان ربا اي كاديه وكان ير سيرو فلو يا سويرو فلو يان هلاي نيكا ويان كير عرب كو رير جيبوتي دد يرو اسك دريو دريو دن ير ايو محال راداي واحد درتين ورركيغا انيغا ديرو او انتا من عداد سنيغا دغيا الاو هان كو دارتي تولكي عيسى وينو dalkan adaale ragana ugu tala galeen qaranka inay dumiyaan oo ugu tala galeen inay baabiyaan dalkana booban laakiin uquubada masakiinta lagu sameeynaayo dam manaafaqshade moomin baa ku bas beela aw odagii xasan madoobe ee dhacsa aw ismaaciil umar annagu oday tala umeen diiman nimankan habar awl ee saxariinta ah ee wadanka markii la daafacay 1990 in abd maawel oo qararay wuxuu raanu dhul ciisa ama daafacayo طلع عيسى ومن الدمان يمين دافعي كوي دل كانوا دينتين قارب بشر عيدو دي اللي جعشي دي واللي الوطن كبار ما دينن هاي يلا كل حدا بر يكو دعوة عن قارب اللي لا يفتا بالإلهي بنقول ده شيء قبضة ضد كالوس مي مين النهلي إنا كاير ما نتي ودنت شلي شلي ما هيدر رات بودنتي قبر جدوش يسيب الله بدل نسكت القفصين الله بدل سبحان اللي يلي labada wadumarkoodu way ka tageen oo mid daaba qaadiga u tageeba labadan mid kalraar gaale ma maasan ee doqonka ah ee xayawaanka ah ee la yiraahdo maxararaday diiriye idiris ducaale la yiraahdo reer cali sabiixa abiyo yar waa naabeel inuu ku dhashay kaas waa kay dirsadaan ay ku shaqeeystaan nimankan xabar awle isaaq ee wada ilmaadeerada waa wada ilmaadeer odayaal wada ilmaadeer kala dhalay ma isaaq uu isugu beemadin xabar awloon isku ma aha maskiinka uquubadiisa dambiga laga galay ee shaqeysanay ee loo ee laga xiray kaarkii caafimaadku isku dooyin laha haduu doono joonis boolaha dhulku waa kuleel beerkiisi iyo dhigintu ma tagay maameedkiisi laga soo qaaday boorki jabuuti dhexdiis markii xashdaraato markii la aasay qabrigii joogeen labadane waxay maqleen reerkii uu ina ka yar carbeed ka dhashay inuu
محل راضي ان اي اشكتوني ان اي حاله دي سلس سعودين او لو غير ورود بوكتاي هي شقه تيجي وكاله تختار كان كوغيني ما هي لعقتي ده اللي غوينيا حدان شقه تيجي واي شقه ده اللي يريا محلو يريا ددك سماتر اي فتحي بوكاعو سانتن وشقايس الدولده ايو امره اي دورك سيسين ان عس وزا ان عفمات كنا نجا خري مشارده ان نيغا غوينيا وا ان ما ولو حسميني wa odayga inta leeg marka doqmahan ma maasan meesha loo wada dhiibay kan shale baabul islaam ba sheegay taa leeg kan wa kan jaamacado ugu yeedh dhisanaanta maxaarada gudud caru wa bukaaci marka uqubadaas weyn wada heli doonta wallahi oo billahi weyn helaysa dalkan iyo shacabkan dulumka lagu hayo ee uqubada laga galayo ee xaqoogii la duugsiyay ee xaqoogii la boobay inuu Umar geelo Ismaaciil Umarow adigu adduunyadana waxa ku madlahayn aakhirana waxa ku madlahayn ilaahay inta hadhayna ha ka badbaadiyo shacabkeega ilaahow waan sheegnay oo waan maqlaysaa oo ummadeeda maskiinka ah ilaahow ka badbaadi uqubada dalka loo soo hoynayo uqubada dalkayaga iyo dadkayaga iyo shacabkayaga loo soo hoynayo ilaahow ka badbaadi waan maqashay damna faqshada muumiba ku basbeele ina ka yare arbeed ee maskiinka ah ee shaqaysinayay ee wax aliyo xudumay ee aniga iska daayay aqoon ba ilaahay اللي يري سماتر إيه بكاعو إيه أمره أياد ورك أوجيسين نماك سكرتيك كشقيو أو واحد رجع سشيء يعني نجا أورا مع عليكم السلام سودو بعد المدرة الولي اللي قبل بقى حب نيما سلا نيما سلام كره واحد نيشي يجي يرجع بتو وقبة مساكين تلاقي جلايا المؤمنين تلاقي جلايا ذلك هو كل جمنيا ذلك إن إنا الروبرت والوجو تلاقي إنه عمره وجو تلاقي دقمان إيسى إيه وده محرر فستريحي بدودة garacdan odayadii ismaaxil sagaashin jirka islaamiyi sharciigan doonaynaa iyo passportkan doonaynaa kaarkan noo sameeyay ay ku wada dhaleen waa kan jaamacado ee ilaahay maqaxida niga shikeenay ka dambeey wallahi qubadeedu way naqamaneysa oo billahi way naqamaneysa dalkuna anagu naga dumaya war kaca wadankiina rita inanka isku dul qabsadeeno labadani miidkiinta isku dul qabsadeen shalay markii xabaalah ayay yiraahdeen ilaahu na xaristeena ka yara arbeed markay maqleen reerkii way ashkitooriyaan oo dacwad bay furteen adiga wasdirir gaarin baa leeyahay waa ninkan waxa arada lom la yiraahday habar awl iyo ninkan kale diiriye yani diiriye idris tucaale ee waran uba walayaa lagu ninkii dosiyada u dhiibaan ee geeyeen maxaa la tikad barbara waa dal laga sii agoosanayo oo la boobay weeyaan ay isku dul qabsadeen oo adiga saax igu yiri adiga fasaxay waxa la isku dirirayo waa kaarkii caafimaadka ay shaqaalahaasi security-gu lahaayeen nimanka amaanka tikadaha ilaaliya ee security-ga ka ahaa ee dhalinyarta ah ee dhar loo iibinayeen ee kaba loo iibinayeen ee tikadihii laga kala guuray ay dooyihii ka guureen in Umar inaadan waan sii socdaa buuri dalkan inuu iga dambeeyin Xasan Madobeena uu la og yahay waa odaygii security-ga wadanka dhanahay raggan ubadkoogii iyo shahawaadkoogii ka nixi waayay haweenkoogii ee uqubada uu iibiyay ma daldan iyo dadan bay ka naxayaan daldan iyo dadan bay ka naxayaan inay la taayniga adduunyadu saasay maxaa la raadayay anu ogisiinina waxaan ni sheegaya dadka carbeed ee walaalahaya ee reer Jabuutiya ee marxuunkaasi ka dhinteen waxaan ni soo direynaa tacsiimaan ni soo diraya gaar ahaan aniga iyo tiimkayga igu xidhan waxaan leenahay sabiriy iidan jannatul firdaws alaala noolaba waa dhinte saacadiisa buu dhintay haq darro ku dhintay waa la dulmay aakhiran meel fiican buu maanta ka jiifaa waa mujaahid mujaahidiinta nin sheegay waa dadka saa loo dulmo qofka la dulmo waa qof mujaahid weeye waxaan xagga baa uga soo diraya dhammaan inaad igu sheer garaysaan dagaalada ka soo cusboonaaday waqooyi galbeed dagaalada waqooyi galbeed ka soo cusboonaaday ayaan doonayaa fariin inaan halka ka gaarsiiyo reerka harti labada reer oo isdirayaba waa kugu dhimayo ka dhimay waa dad walaalahay ah waa dad Soomaaliyeed dugsi ma la qabyaaladi waxay dumisay mooye laakiin gardarada Ilaahay haw hilinina buuri ku horta inaad ila dhageysataan fariintan iga gaarsiisan baan doonayaa arrimaha socda waad aragtay maanu maleeynaa Ilaahay iyaga kana kala badbaadiyo waa dad walaalahayna xagga nila daawad waxba socday arrimaha socdaan i tusaya arrimaha socda waad aragtay maanu maleeynaa isugu waa dad walaalahayna nabi anne yo netki baba iga badbode walaalahayo suga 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 hagan la dhageysto walaalahayo furay
حران هي حلال يكون ما بكل جرنا يعني هذا كلا جرنا يعني ورحق الناس كي نقد داي يقول الهاي وحين إني شيء يعني وحو إني سمي دولم بو إني سمي وحو إني قدر أدد ولا عليه هنا أضوض ذاك إني قد أد أد قد تهين لها قدب بو إني سمي وأنا جي إني مو سمين عمر هذا دليلتي نصاب كرتان يا هذا كويا عيشان يا هذا يوتمان أت ترى هذين ولبا جبوت عرب عنفر إن حر هذا قد بورسي إسحاق السودان، السنغال، أردن بايسكاله. تذكر ولا الله ينال جوجا ما عصريين هنا. تذكر واقول دشين، وحن هلنا. يشقده إنه كي يقول هلا هلا يان. إنه إيك جارا إنه ونقولنا هاي. سود بعد تلقيه. ما قرته. كوا يجي إنه ويك جاجون يان. وكا إنه كيرا عرب كها. الجوبوت كود دشي. يلا جرنا يو. كقد أنت السلع دل كيسي. أنا قبيل من عنهم. كوا نينا. وشيء قد يكون يحسن ترى كأن سوبر كيس حاجة صورت كيسوك دي بينوت وس حاجة ما نيجي وينيني سامالي وان كان دي دونا يحو وقوي قلب هذا نك سوبر كيس حاجة صورت كي بان ربع نك ما ركتان نكاس واقو أسر جوجا كده دمنا يا شقة ده حديث قبل لو ما يبيو كان لو حل يدرس كقول عنه هو طلك بوك أي حاجة نقدعه ويجذب تاديكان حدي ويديدن إنه كهلان ويديدن حنا أنو تك وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل في المنطقة، وأنا أقول بين الدعوة التركية السكينة وأول عالم الساقو هو شيء دولة يقرن بو شيء وأكوها الله صدى شرفت له هلا يا ولين نبض الرادين أيا راركي الساق بين الدقيسين يا هذا بين الدقيست وحن كأورنا يا نانا نيشي يا عيسو هكين الدقيست هذا بقى يا كن الدقيست وحكوا الله يا ير يوين أي واشين وكذي ما نتوسيا يكذي بحنت أول عالم هي نمك الحجاج guriyo hooga laga dumiyay taqtaradoodii baa la dumiyay wad ogtihiin wixii dhacay dhowr sanadadii hore wixii inuu dhamaaday hayd maatan waxay sheegayeen in lagu soo duulay waabeen sida u dhayeen reerka isaaq ee Soomaaliyeed ee walaalihiinha waxay ku wada dhawaaqayeen salaadiintoodii inay daarood oo dhan ku soo duulay inay dhulbahaanta la dagaalamayaan ahdi qarameedkii Soomaaliland ee Soomaa maxarada oo nabadda lagu ilaashanay waa kala tagay reerka ciiso waxa iga dardaarana oo ni soo diraya ka zeel ajooga ka bulhaar jooga ka xariir jooga ka maxalad aday jooga in abdi geedi dhamaantiin eelgal fi jooga inaad hooyada halka joogta iyo aaba halka jooga inaad ubadkiina ilaashataan hada dagaalka ka qayb gashaan oo dadka isdilayay dagaalkaas oo kaya dhaxmare walaalihiina wanaagan ka shaqeyna maahin hadii aad ku aragtaan nin ciisa ودري سيدا وقرن قرن يوح أنجرين كل دمانية ودل كادول كوغ نيغو إمادة دول بحانتو حدان عيسان نحي وحن نيسو درينا إنا دسوغو دندها كساري سين أنبا عجرجر إسانو دقوغويني سين إنا نوكين تان سببتو أنغو ديرن نممتلو نغمان الجرو شاقان كوميليين تدوال على هيا إنا لغو دولو وقردر لغو دولو ولغو هيليو annu waxaan ciisanahay oo duriyadii sheekh ciise wali ka soo jeedno diyaar uma nihin reerka walaalihiinana waxaan leenahay dulumka dadka ka daaya wax dawladda meesha way ma jirtay Soomaaliland iyo qaran ay ka sheekeynayeen dagaalku wuxuu noqday dagaal sokeeye ilaahay ha kala badbaadiyo nin ciisa oo direyska ay beenta ah iyo qaranka beenta ah ku soo raaca hadaad aragtaan waxaan nigu codsanaynaa please oo please oo walaalahayo innigo oo mudan oo mahadsan marweyn marwooyin iyo mudanayaalba ina innigo jarjareyno soo dirtaan sababtoo ah gardarada waa nicibnay hadaan ciisan nahay anagu dadkana gardaro kuma doonano gardarana nin gardaroonayna gardaro ugu ma heelino ina waxan niga codsanayna asu qalbigu nugu qaboobo oo nugu faraxna saad ugu faraxdan ninkaad isku hortimaadeen ed isdilaysan ed dhashaan ed abtiga isku tihiin ee maxaa raaday habar jecelale ee habar yunis le ilaahay ni kelimad baadiyo waxa niga gacadusan ninka inii soo raaca ee habadda inigu la ridaya ka inaad noo dishaan baan jecelnahay
haddaa tiraadaan hadhow waan qabannoo ciiso waka magaciisa noo soo dhigtaan, cadowtinimaan iyago arkeenna waxaad walaalahaya tihiin oo sokooye noo tihiin innagoo jarjaraaya oo labada indhood ka saaray oo xiniyaha intaad ka goysaan dabada ka geliya amba afka u geliyo laqsiinaya inaad noo soo duubtaan maa jecelnahay. Waayo gardarradu ma fiicno. Dadka inaad guryahooga lagu doontana ma rabno, inaad jarjartaan baan doonaynaa. Dhulkiina kaaliya daafacda lagu kari laaya galbeed. Hadday doonayaan inay shahiid ku dhintaan, ay xaq ku dhintaan Itoobiya, dadkaygii la dagaalamayaan, Oromay la dagaalamayaan, Danaakiley la dagaalamayaan, Dhabuubey la dagaalamayaan, deegaanadoodii iyo maatidoodii iyo caruurtoodii ayaa sidaa dhulbahanta dhulkaagii lagugu xasuuqay, lagu dul xasuuqaya oo lagu xasuuqay 4 sano ka hor. Ninka meel xun ku dhimanaya inaad si xun u sii dishaan baa naga codsanaynaa. Wabillaahi tawfiiq. Isaagna waxaan leenahay Ilaahaaga u soo noqo. Qaran waxay ku yidhaahdeen gurigeyga noo daah oo nooga bax. War annagu ummadda Soomaaliyeed baan wax ku darsannay. Haddii aan ku gaajoonayno saamigeyga, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta iyo dowladnimada Soomaaliyeed, haddaan federaalka la nahay iyo haddaan walaalnahay baa isku darsannay, ammaan nasiib baa lagu yidhi. Bal Ilaahay baa nagu nii dhiibay Soomaaliya munaafaqada intaad ka baxdaan ood walaalnimada eegtaan oo diinta eegtaan, ma laga gardaran yahay mise lagama gardarno? Qof kule warshaarkayga iida, war gurigayga iiga bax, xaq bay leedahay. Waxaa halkaa ku dhintoon nii sheegayaa rag badan oo gadabursiya. Dhulbaanta waxaa kaloo niga iloobay harti daarooday, waxaa niga iloobay reerkaa reer baa jiray ina la yaala oon anagu ka guursano oo gadabursi la yiraahdo. Waa ragga aad la ka yaabtay inaad leedihiin maa lasoo xidxidho lasoo qasbay, maxay naga soo doonayaan ee maanta 6-7 meydkooga loo soo dhigayo? Haddii ay niya aftirsiinteeda way yaqaaniin iyo annagaa dhalna hablahoogaan guursanaah, weliba ciisoo dhan isma yaqaaniin shaqaana iskuma leh. Reerka xeebtaa Soomaaliland meesha laisku magacowde guban la yiraahdo ayay kuwa degan, hadday mamaasan tahay, hadday reerkuur tahay, hadday reer geedi tahay, jilibyo ciisaa ka soo jeeda ka guursada. Haddaad qabataan oo ciisaan hayna yiraahdo aaliya waan la hadalnay, gabadha Fairuus la yiraahday halgamaaga, halkaa baan aada uga soo salaamayaa geesiyadda mujaahidada, waxay tiri marxabiya guddoon ragga iyo maxaa la yiraahdaayey salaadiinta harti naga gaarsii baan ku niray marxabay tiri. Inkastay ka calool adeegtay tiri anigu dad la dila oran maaye, anaguba inaad dad la dilo insaani ma rabno, laakiin ha la dilo. Ninkii daalimee qof baan dilayaa yiraahday ha la dilo. Waxa weeye hadday aftirsadaan ay yiraahdeen ciisaan nahay, ciise laguma dhex dhunto, noo soo sheega annagaa nii sheegayna, hadday gadabursi yihiin waa gadabursaanay oranaynaa, hadday tolka yihiinna noo dila oo indhaha ka saara oo jarjara oo si bili aadatinimada ka baxsan u dila weliba. Wabillaahi tawfiiq. Aad baa idiin salaamayaa. Reerka Jabuuti jooga ciisana, haddaa dalkiinni lagu dalkiinna dhexdiisa aad ku tihiin riciyad ood addoomo ku noqoteen oo la dulmayo shacabkii reer Jabuuti oo rag sakhaariina oo Kanada guryo ku leh ay sidaa u dulmayaan, Ilaahay wuxuu ku yidhi isdaafac, gurigaaga daafuco, irdigaaga daafuco. Ina Cumar iyo ilmaadeeradii waxay ku tala galeen inay dalkana uqubo u soo hooyaan, ummaddeenna baabiyaan, dalkeenna baabiyaan. Ilaahay laakiin kuma jiro, annaga ducaad nagu leedihiin, iidhana waad nagu leedihiin. Kii galbeed fadhiye maanta dhibta ku haysata waad ogtihiin, kii Jabuuti fadhiyey ka dar anoo meesha hubka laga soo guro, kii guba fadhiyeyna waad ogtihiin inaa Soomaaliland loo biilay. Wabillaahi tawfiiq. Waan dii salaamayaa. Sii tabiya inta wanaagga jecel iyo tolnimada jecel oo bahalka sheergaray in badan baan ka maqnaayo, waayo dadkii way iloobeen meel halkanaan TikTok iyo meelahanaan anu leefaf kama galay maalinkii iyo ka galay sheergareya oo isku naxa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ha ku dhacay dee sii sheergareya wanaag baan idigu ogahay labadaa ninna. Haddii wax laga qabanayo kulli wax laga qaban maaye, ninkan loom la leeyahay iyo ninkan caina maaweel wakaa soo celinaya kuwii biraha xaday, tuugintii, voleerintii, buundiyadii, shaqada lagu soo celinayo ee dalka kuwii dalka iyo dadka iyo naftoodaba u shaqaysanayna cillada ku dhimanayaan. Addoonka carbeed ee reer Jabuutiya ee walaalkay ahaa ee Jabuuti ku dhasheena ee gardarrada